madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jaray 3 wiish oo cusub oo lagu talagalay rarka iyo dejinta badeecadaha kala duwan ee dekedda Berbera ka dhoofaya iyo waliba kuwa ka soo degaya. Wiishashka cusub oo keenay dekedda Berbera oo xadiga qaadistoodu dhan tahay 120 tan qiimahooduna dhan yahay 12 milyan oo dollar ayaa munaasabad kooban oo xariga lagaga jiray waxa madaxweynaha kala qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax gudoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed xubno kamid ah asxaabta xisbiyada qaranka mareeyaha dekedda Mudane Saciid Xasan Cabdillaahi madaxda shirkadda DB World xubno kamid ah golaha wasiirada iyo marti sharaf kale waxaana si weyn loogu markhaati kacay horumarka ballaaran ay ku talaabsatay dekedda Berbera ay maalgelinayso shirkadda DB World. madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo munaasabada ka jeediyay hadallo dhinacyo badan leh oo salka ku haya sida ay xukuumaddu u danaynayso in la dhameystiro dhammaan baahiyaha guud ee dekeddu leedahay waxa uu ku dheeraaday marxaladihii kala duwan ay soo martay dekedda Berbera isagoo madaxweynihii hore ee Soomaaliland Mudane Axmed Siinaay ugu mahadnaqay go'aankii uu dalka ku keenay shirkadda dekedda Berbera gacanta ku haysa ee DB World oo horumar ballaaran iyo casriyeyn ku sameysay dekedda. waxaan ugu mahadnaqaynaa waxay ahayd dawladda ku soo dhiirtay Soomaaliland inay maalgashi intaan leeg samayso oo ay dalkeena tusto caalamka inuu yahay dal degan oo wax laga qaybsan karo oo laga shaqaysan karo oo lagu aamini karo xoolaha iyo hantida intaan leeg iyo dadkooda. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dawladda Imaaraadka Carabta inay tallaabada u horeysay dalalka caalamka oo dhan waana taariikh ku qoran shicibka Soomaaliland oo haya. waxaan salaanta uu soo gaarsiiyay mid lamida ka waafisan oo qalbiga ah u dirayna dhammaan madaxda iyo shacabka dalka Imaaraadka. shacabkeena dhammaan marka isku wadaro waxaan u mahadnaqaynaa oo taariikhda keligii meel istaagay oo ku dagaalamay oo kula wada dagaalamay oo maanta noo jooga saacad cali shire oo markaatigeeda ahayd. waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynihii iga horreeyay oo ahaa madaxweynihii arrintan keenay ee aad isaga hor yimid ku adkaystay ee fikradda ay loo hirgeliyey maanta taa Berbera adduunka oo dhan majaranaya ay tahay fikraddu keenana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. maantana waa taariikh loonu joogno in dekedii la ballaarinayo in ummaddu dhan Berbera soo egsanayso inay Berberi tahay iftiin Afrika oo dhan ka muuqda. Xamse Kaafi Axmed wararka telefishinka caalamiga ee GBC magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.